qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Sarura ayaa maanta waxa geel yari farabadan ku wareejiyeen gudiga galmudugga ayaa u diyaarisay martiqaadka madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka jira dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ku dhawaad 5 neef oo geel ah iyo 10 ari ah ayay beesha ku wareejisay maamulka galmudug odayaasha xoolaha wareejiyay oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyay sababta keentay in 5 neef oo geel ah iyo 10 ari ah ay ku wareejiyaan maamulka galmudug nabadoon daahir cali xaydar oo ku hadlaya magaca beesha saruur madarkacis oo keentay xoolihii gogosha looga qayb qaadanayay galmudug la isugu yimid geelii iyo arigii oon halkan maanta keennay oon wareejinay ku wareejinay guddoomiyaha degmada waxaan rabnaa gogoshaas qayr inuu ka soo baxo haddee dadka nala qaba sidaas baan rabnaa inaan sheegno meesha waxaan u nimid maanta munaasabadda xoolo wareejinta oo ka socota caasimada Dhuusamareeb waxaa sida dad kale uga qayb qaateen oo ka qayb qaadanay waxaan rajaynaynaa wax galmudug iyo soomaali u dana inay meesha ka soo baxaan ayaahay ka rajaynaynaa sheegay oo raggii iga horeeyo iga waaweynaa sheegeen marka anaga waxaan ku caannahay digirtii iyo fafaliirkii bay soo daba socdaan saasaan leeyahay magacaygu waa daahir weheliye siyaad xildhibaan galmuduga beesha saruur halkan waxaan u nimid wixii loogu talagalay ee beelaha nala mida ay gudbiyeen inaan ka jawaabno jawaabtana hadda waxaa caddeeyey uu ka hadlay nabadoonka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta wasiiradii joogay horteen waxaana guddoonsiinay guddoomiyihii degmada geedo qorow intaas ayay nooga dhan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ka qayb galno munaasabaddan wanaagsan oo muxuu ahaay aan uga qayb galayno innagoo ah beesha saruur xildhibaanadeedii wasiiradeedii odayaasheedii martiqaadka dhallinyaradeedii dumarka rag iyo dumar aanaan u kala harin martiqaadka gogosha ka fidsan caasimada dowlad goboleedka galmudug ee lagu murtiqaadahayo martida qaaliga oo federaal heer federaal iyo heer states intaba leh aan uga qayb galayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa soo dhaweynaynaa waa soo daba socotaa sida raggii iga horreeya sheegay waa bilowgii deegaanka fogaa waa isa soo haysaa daba haysaa intii soo hormartay baan soo hormarinaa inta kalena waa soo socotaa haddii ilaahay idmo iyadoo wixi lagu cuni lahaa iyo sida iga horreeyay la sheegay waxa adleedaha lagu faanaayo digirtii iyo alaabtii muxuu ahaayey aan caanka ku ahayn iyo subaggii iyo barwaaqadii ay soo daba joogtay insha allahu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa suuryadii meesha saruur uga aadanayd gogosha taala Dhuusamareeb taasoo runtii reer galmudug guud ahaan bay u soo gurmadeen beesha halkan joogtaana ay ka mid tahay beelaha habargidir iyo soomaaliyeed ee deegaankan degan shirkani sida gaarka ugu seeyo waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin tallaabadii ugu dambaysay inaysan noqon doonin rajo kale iyo diyaargarow kale ayaan ku jirnaa waan u mahadcelinaynaa intii naga horreysay inta naga dambayd doontana waa ku dhiirigelinaynaa waxaan leenahay 5 neef oo geela ee dusheena gadaasheena ka muuqata iyo 10 ariga si hordhaca ayaan u soo gaarsiinay caasimadda waxaana ku wareeji doonaa guddoomiyaha degmada ama caasimadda dowlad goboleedka galmudug cabdiraxmaan geeda qorow shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka suuriya sharafeedkaas oo ay soo bilaabeen curadka maxamed madarka islamarkaaeeleen beelaha gobolka galgaduud aad iyo aadna maaragtaan ugu mahadcelinayno waxaan annaguna daba soconnaa oon ka shidaal qaadanaynaa sidii aan arrintaas aan u weynayn lahayn aan u qurxin lahayn maanta waxaan u taagannahay inaan guddoonsiino geelii iyo arigii anigu qayb qaadan lahayd munaasabaddaas badan oo curadku soo bilaabay beelaha soomaaliyeed ee galmudugna ay ku daysadeen si fiicanna ay maaragtay isu daba socdeen haddaba maanta waxaan guddoonsiinaynaa
شن جيلة يطبعن أريعة وعن قدوسينا هنا قدومية هدق ولا الكل من أجل قدوم تقدومي وحنا ذيك قدومي وعن رقبتي مرتدى شوكت عاصمة دا daaqdan mugawayn oo aad noo dhiibteen geela 15 ka ariga waxaan ka duceynaynaa daaqdaas waa ka mahad celinayna ilaahay xariihi laga soo bixiyay wax qaar qaba oo bedelaha ugu bedelo intii kaantay iyo intii maaragtay arintaas boorisay iyo intii arintaas ku raaliyo hodan oo reerkaasana ilaahay junno gaashaan allah uga dhigo iyo xifdi allah idinku galiyo geelan runtii waxa uu noo leeyahay muhiimad gaar ah oo dhowr qodob ka kooban horta waa qabiilkii sideedaad oo angeelka qibloonaya tiinada tiin saruur midda labaad waxa tiin qabiilka koobaad oo geel mudugno wa keena geelii hore aan qibloonaynay galgaduud unba waha laakiin geela saruur maadaama ognahay deegaankaad kasoo jeedaan oo gal mudug ku matashaan waa geelii koobaad oo mudug nooga yimaado annagoo maanta sugeyna geel kale mudug nooga imaan doona hadii Ilaahay yiraahdo marka inaad bilow fiican oo reer mudug aanu bilowdaan waa ku mahadsan tihiin waxa kale oo muhiimad gaar ah geeliyowgii hore rag kaliya un baa noo dhiibi jiray geelan waxaa la socota gabar oo iyaduna macnaha geela dhiibaysa gabdhaha geela waa laga bixi jiray yardaa looga geyi jiray laakiin gabar geel biwareejay oo geel leebeyda maanta markii koobaad noo ah marka dahraana waa mahad celinaa waxaan rajaynayaa hadii gabar geel dhiibtay in gabdha kalena ay taas horseed u noqon doonto geel iyaguna bixi doonaan marka runtii waa muhiimad gaar ah oo ay geelan uu marka wato marka hadda waxay tafsiir u tahay deeqdan iyo deeqihii hore oo la dhiibayaba maadaama reer galmudug ay maanta Soomaali casuumeen Ilaahay subxaanahu wa ta'ala nagu guuleeyay si wanaagsan in la hadda wax u socdaan Soomaali qabaailkii kala duwanay ama maamulaadkii kala duwanaad oo qarankii madaxdiisi ku jirto ay maanta noo joogan ayadoo maaragtay runtii gogoshaas mugdilo ay taalo dadka reer galmudug waxay isku xilqaameen dal iyo dabad intaba qofkii duuyo haystay iyo qofkii maaragtay war wanaagsan hayay iyo qofkii xoog hayay intaba inuu maaragtay martida runtii marti geliyo oo maaragtay soo gurmado marka gurmadkii hore imaanayo qayb ka yahay reer galmudug baa tihiin dadka gogoshu u taala tihiin dadka martida loo yahay baa tihiin waxaad keenteen waa ku mahadsan tihiin waan ka duceynaynaa waxaad yaboodeena waa la idinka sugaa hadii Ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa Soomaalida inaan mar kale ku xajino oo aan arintaas mar kale runtii adkayno reer galmudug waxay u diyaar garoobeen inay walaalahood maaragtay Soomaaliyeed maanta gogol ay u noqdaan maashaas laakiin waxa codsanaynaa Soomaalidu inay nagu tagliido in heshiis taariikhi oo Soomaaliya ay u aaydo in lagu gaaro saasna madaxda Soomaaliyeed ka codsanaynaa adinkana waa mahadsan tihiin maalmihii u dambeeyay ayaa beelaha dega galmudug waxay geela ku wareejinayeen maamulka galmudug iyagoona sheegay in xoolahaasi loogu talagalay martiqaadka loo sameynayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb